munaasabad afur sharafeed ah oo ay soo agaasimeen maamulka Turkish Parade School ayaa ka dhacday gudaha iskuulka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimada diin iyo qaar ka tirsan ardayda Turkish Parade School ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada ugu horeyn daafuray madaxa akadeemiyadka iskuulka Macalin Xasan oo ka mid ah macallimiinta ajaanibta ee ka shaqeeya iskuulka isagoo halkaas uga mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha. We warmly welcome you to Turkish Parade Schools and we greatly thank you for honoring our invitation. You had a lot to do, but you have sacrificed all your programs and you have managed to be with us today. Thank you very much. Sidoo kale intay munaasabadu socotay waxaa kelimada buraarijun ah soo jeediyay qaar ka tirsan waalidiinta iyo culimada ka soo qayb galay kulanka. Marka waxaan aad iyo aad u amaanayaa oo aan u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Turkish Parade Schools kaas oo ay iska xil saareen sida tayada loogu imaaday ay ayagana ay waajibkooda ay u gutaan. Sidoo kale waalidiintana waxaan ka codsanayaa yaanan lagu haleenin iskuulka kaliya ardayda, sidoo kale xaafadaha iyo guryaha in lagu kontroolo si hadhow communication-ka u dhexeeya iskuulka iyo waalidka uu u hagaagsanaado. Waxaan ku faraxsanahay horta in loo hirgeliyay Turkish Parade School meelaha Soomaaliya ee ka dhimatana waxaa waaye goobaha waxbarashada oo badanaa ay ku salaysan yihiin inay yihiin goobo ganacsi oo kale loo furto. Mawduuca ku qoranahay waxaa rabaa hadal yaroo kooban inaan ka dhaho. Guud ahaan dumar haddaan ahay waxaa la dhahaa gabar waxbarata waxaa waaye waa bulsho waxbaratay, laakiin qaacidadaas badanaa si qaldan loo isticmaalaa oo gabdhihii wax markay bartaan waxay focus ka saaraan sidee lacag u soo saari lahaayeen, sidee shaqooyin fiican u heli lahaayeen. Laakiin muhiimadda waxaa waaye caruurtii aad dhashay inaa ka dhigtid caruur tayo leh ka hooyo ahaan. Haddii aad wax baratay iyo haddii aadan wax baranin oo kale goobahan oo kale ama goob walba oo waxbarasho caruurtaada waxaa laga rabaa inaad taqaanid wax ay meesha iska baranayaan. Caruurta markaad dhashaan ama markaan wada dhalno sida wada ognahay, haddii aad building aad ugu dhimanto building kuu dhammaanayaa, laakiin cunuga haddaad wax barto waxbarashada hadhowda haddaad ugu dhimato aqoontaas ama cilmigaas hadhowday kaa dhaxleen ma dhammaanayaan. Marka caruurta aan ku wada dadaalno oo aan wax barno xagga maadiga ee diintan aan ka wada dhisno Turkish Parade School, waxyaalaha kale aan ku boorinayo aan ku soo doorano waxaa ka mid ah inay yihiin dad u taagan in arday ka dhisaan. Cunuga waxaa arkaysaa afar jir haddana luuqadda Ingiliishka ku hadlaayo oo haddana xadiiska fasirayo laqwada xadiiska saxaya, xitaa aan u laabeyn aan u baahnayn xitaa inuu sii barto naxwaha carabiga. Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi kelimada ka jeediyay qaar ka tirsan ardayda Turkish Parade School. Warshaabax meesha maxaa wiilo meesha maxaa tuteen oo mastiin waxbarasha ma wax baritid reemaano yaanu tudirna meehanay dhaaf maanta maahane waxbarasha wax fiican waaye wax fiicana helaysa wax baro. You are welcome at Turkish Parade Schools. This is top class. We are here to show you our daily routine we do before starting lesson. Please enjoy. Our visitors welcome, welcome, welcome. Our visitors welcome. Iskuulka Turkish Parade ayaa ah iskuul ardayda ay ka wada helaan maadooyin maadi iyo diini ah, iyadoo mudnaanta guud ay siiyaan inay ardayda lagu xifdisiyo qur-aanka kariimka muddo kooban. Waxaana iskuulku ka kooban yahay qaybaha xanaanada caruurta iyo xifdinta qur-aanka kariimka, qaybta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, iyadoo ujeedka guud ee maamulka dugsigu uu yahay arday ka dhisan maadi iyo diini. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka Muqdisho.